was disappointing, and it created sadness into me since my plans were disrupted. Inkastoo xuska maalinta qaxootiga adduunkan sanadkii labaad lagu qabanay gudaha xariyaha caabuqa COVID-19 dartii, haddana waxay maalintan ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inay xariyaha xirayso bisha lixaad ee sanadka 2022. Haddaba waa sidee rajada iyo moraalka dadka qaxootiga dhadhaab Ruqiya Shira Salaad? Waxay ka mid tahay dumarka xariyaha muddada ku noolaa balse aan la dhacsanayn go'aanka lagu xirayay xariyaha. Waxaan dareemay wax aanu nolosheydi ku fakarin sababtoo culays aad u weyn aan dareemay. Waxaan dareemay in aan ilmahayga halkan wax ku baranahayeen aysan rajadoodu aysan fiicnaanayn haddii halkan aan dhaho waan kaga tagay, sababtoo ilmo waa wax ii barta halkan 12 sano deganahay, ilmahayguna maba yaqaanaan meel kaleeto. Aniga haddii aan helo deganaansho saddexaad waan ka bixi, laakiin deganaansho Soomaaliya maya. Soomaaliya dhibaatadii aan uga soo tegay baa taagan oo weliba kor u sii kacsan, marka maya ilaa xal laga helaa. Xamdi Maxamed Cabdullaahi sidoo kale waxay ka mid tahay dumarka qaxootiga, waxayna muujisay sida uga xun tahay xiritaanka xeryaha. 1991-kii aan imaaday ilaa abtuna oo Kenyan ku noolaa, maalintii la dhahay xerada waa la xiray, aad naxdin aad u weyn baa ila soo diristay. Because wadan aan ku noqono ma haysano, ciyaal baa meesha noo jooga oo waxbarasho noogu jira. Maya diyaar umi xerada inaan ka baxo, ciyaal baa wax i baranaya. Maya meel dagaal ka socda kuma laabanayaani. Cali Aadan Ibraahin ayaa aad uga naxay xiritaanka xeryaha dhadhaab, haddaba sababtu maxay tahay? Cabso badan, argagax badan ayaa isoo darasay, maxaa yeelay ilmihii waxbarasho ku jiraan, ilmihii inta ka hor waa yaryaraayeen, hadda xoogoh yar soo kaceen, waxbarasho hadday isoo gaarin, haddana waxaa la leeyahay waa la idin celina. Ilmaha waxbarashii ugu jiraan waddankii aan aadi lahay darad dhibaatadii aan ugu imaad weli way taalaa. Maxaa yeelay dadkii repatriation ay qorteen haddii liili joogaan oo boonana si ay leeyihiin UN-ta. Dhanka kale waxay rajo ka qabaan in loo qaado waddan saddexaad. Rajo waxaan leeyahay in aan ishaada dib u dejin oo ilaa dibadooyinka Kanada ilaa Mareykan dhulahaas in oo aaday. Waxay walaac ka muujiyeen xaaladaha ammaan nolosha iyo horumarka qaybo ka mid a gobollada Soomaaliya ay ka soo jeedaan. Waa nabadgelyo daro, ma ogeyn dalkay waan u dhashay, waan jecelahay. Ilaan maxaa yeelay nabadgelyo daro dadkii daraad repatriation ay qorteen ayay soo laabteen, haddii UN taagan yihiin waxay leeyihiin boonasi. Saas aawadeed ma ogeyn dalka waan u dhashay, waan jecelahay. Dalkay nabadgelyo hadduu leeyahay waan noqon lahaa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, dhadhaab.